kusoo dhawaada barnaamij kan oo idin ka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka barnaamijka toddobaadkan waxa igu martiya waana aad iyo aad ugu faraxsanahay mid ka mid ah hoboladii ugu magac dheera ee dalka Soomaaliya khaasatan kooxdii hoblada Waaberi Hibo Maxamed Hodoon Hibo Nuura ayaa barnaamijkan marti igu ah Hibo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in mar kale in barnaamij ku kulanno ماشاء الله تبارك الله وتا عبد السلام وانت هذا حبي ويدين انا خو بشاري يا ربا انا وحنا هي دك كو داودا ما هتسني وحنا كو ما هاد عرينا يا قف كستون صوماليا او قيمه له يا درت يا كانتا ونا نارغنن شرف بيتي ادي يا بعض ما هتسني حسن ورتك ما هاد نغيا طلباتنا سو رئيس قد ما انت انا رئيسنا وانك ما هاد عرينا يا ان ورئيسي سو كان دبي تبر دويدون بوها مو سي فغين تطبيع سغاشن بي بي سي بي بي سي لا دغو رئيس تقولون marka laga tago ku xusaska iyo tacsiyadaha iyo ugu weynayd waxaanu ku kulanay 2007 kii ha bal hada sawirka dadku hayna la daawadaan de wax badal kaba soo wareegin horta ha waxa ka soo wareegay adigu 20 iyo dhowr sano da ha was ka dhowr iyo 20 waa dhowr iyo 20 aan badnay laakiin isku ma yakiin mekaanigi annu meeki annu meeki ha ya ha ya ha en hibo waa ku faraxsanahay mar kale iyo marar badanba inaynu kulanno insha Allah en bal ii warano xaaladaada ka warano noloshaada ka warano Minneapolis maxaa ku haysaano wallahi horta nolosheydu aad baa u fiicantay wan caafimaad qabaa waxaan ku faraxsanahay inaan joogo magaalada ugu Soomaali badnayd ee Mareykanka oo magaaladaasina daaqan qiimaheeda la dhamayn karin marka dadku ku jecel yahay jacaylun baad ku jiri maanta iyo maalin kastaba meel kastoo soomaali joogto ayaa hibo laga jecel yahay laakiin tani waa halkay ugu badnaayeen gartay tee london ba sawdigi tegey ma waan tegey mise goor toronto tegey mise goor haa en Minneapolis maxay kaga duwantay magaalooyinka kale soomaalidu ku badan yihiin waxay kaga duwantay horta maria Minneapolis aan kacna hadii la yiraahdo caawa haa waa la wada kacaya way يعني waxaa la wixii dadku isugu yeero si baa loo wada fuliyaa way hatta hadii nini yara hoos iska jirto qabiil qabiila haay ma muuqato way inta badan baa fiican inta badan baa mar wada kacda waa halka laga caawiyo dalka Soomaaliya shanta Soomaaliyeed Jabuuti Hargeysa Muqdisho wax kastoo dhibaato ka dhaca waa halka laga caawiyo u badan oo marka ninidi laakiin wali way iska sii yaray jirtaa way gaaban tahay lambadeed oo gaaban tahay ninida way isla garanayna haay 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 en hiboy en fanka Soomaalid intii aad ku jirtay waqtigaaba ugu fiicnaabaad oran lay waqtiga anigu aan ku soo biiray kacaan ku barakeysnaa way anigu waxaan ahaa fanaaniintii ugu nasiibka badnayd way markay fanka soo galeen ba bil horta aniga oo jooga oo wari mishaar qaadan baan jeeyna tagay waxaan leeyahay hablaa cusub ha lagu daro ha soo arkaan tiyaatarada caalamka way marka waxaan ahaa kuwii ugu nasiibka badnaa ee markay soo galeen mar walba dhoofi jiray bil ama laba bilood oo xamar wada joognay way yaray dawa marka Chinese kala ku soo heysteen Chinese baan tagnay anigu intaan tagay China aan tagay Masar baan tagay Sudan baan tagay Yemen baan tagay Burundi iyo Rwanda aan tagay Tanzania aan tagay Kenya aan tagay in badan oo kale oo la wasaaray qaariga si daran oo jiraan oo Khadija Qalanjiye baa ka mid ah Joker loo oran jiray mar way heesi mar way ciyaari mar way matel madaxweynahaana uu bixiyay Khadija Joker maadaama ay mid walba buuxinaysa meel walba galeysa and marka dabadaha u baxdaan bariga hibay sidee la idin arki jiray waxa la noo arki jiray horta dawladda aanu tagayna nacasumi jirtay ama waxaan ku tagi jiray meel matel waxaan tagi jiray in fanka afrika fanka carabta oo aanu waxaan ka qayb galay ciraaq loo ka qayb galay masar loo ka qayb galay ama waxaan ku tagaynay dhalashooyinka dawladaha waqtigii ay xurriyadaha qaateen en laakiin umadaha u tagtaan baan u jeedaa marka dabcan koox Soomaaliyeed meesha marayso oo dawladdi Soomaaliyeed ay la socoto oo diyaarad Somali Airlines wadata ama mid militaryga waxaan diyaarada shabeelleyda waaweyn waa diyaaradii militaryga en sumcadii nusdaahid sidee la idin arkay xidigiga iska afrika la noorin jiray way xidigiga East African Birds tiiga marka ka soo baxayno haa yaa khaasatan magacaas wuxuu noo wargalay Nigeria
مركان نمبر 1 هلي انا هو ما افريكودن افريكودن ما وان نقولني سينغال با لبا نقوتي جيني وان نمبر 3 نقوت ما حلا يدي كو دورتي مركان وحلا نوغو دورتي لبا روادود با مودرني مدو حلا اورين جيري بوقورتويدي عغاراي واي مركي ودغينا لا سو غالاي انغو قاون او انا افكو هاد لينين سيدي دغوري هاشو هاد لينا oo awooda xidhan markaas markii dhamaa xallu in Umar Artaqali baa wuxuu daawaday practice-ka uu dambeeyay wuxuu leeyahay hablaha quruxda badan jirka quruxda badan san jirka uu qarinaa way awoodi baan xidhanno kaliya haa haa markaas waxa la noo soo toray in baa waaba Umar isku wada jooga oo madaw markii la noo xidhan awoodayada inaan xidhanay shabax shabax dayadi haa haa dusha ka xidhan haa dareer miyey baan intaan la rinno imambe yaan ma taleeyni marka waxaan ku qaadanay ruwaadda boqortooyada cagaarnay iyo ruwaad kale oo Saciid Saalax lahaa oo loo dhinjiray Durban waxaan ku qaadanay number 1 labadaas ka waa iyo ciyaartoyinkeena hidiyo dhaqanka oo kuwa ugu fiicanaha een markaad hibay leedahay waxaan la soo kulmay waqtigii fanka Soomaalidu ugu heerka sareeyay ee maxaad saa u leedahay waxaan u leeyahay markii tiyaatarka jiray anuu tiyaatarka jiraan soo ku soo biiray waa wulki hore tiyaatar ma jirin waxaan ku soo biiray oo fanaaniintu dhoofto yaa ku soo beegmay waxaan ku soo beegmay oo ruwaad oo aad u qiimo badan oo qiimo badan yeesheen oo waxa laga soo bilaabaa ruwaadaha fiican ee 78 ilaa ka soo qaxayni haa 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 way saasaanu leh in imisa ruwaadood baad biriga ka qayb gashay waxaan xasuusan karaa waxay igu horeysay ruwaadi Shabeel Dhaagood ruwaad koobiya waxaan anigu lahayn baan dacar la dhigay oo igu baxday dacar oo degdegina joog degdegina joog haa haa ma lahayn kaba waxa la idii igu horeysay oo ku soo gaarin sahara bade la idhaahdaa ya booska lahayd iyadii magaal baan ruwaad wada dhigay markaas soo galay booskiina taa sahara la igu wareejiyay markaa aniga ima tirsana taasi waa koobi markiiba waxaan dhigay Shabeel Dhaagood oo nan uu original keeda lahay anigana igu horeysay waxa igu xigtay ruwaad u lahaa Allahu naxariistay hadraawi oo loo oran jiray ninka hadima taliyo adiga oo halisa ninka hadima taliyo adiga oo halisa waxa igu xigtay ruwaad u lahaa ninka leeydaha suugu boo leeydaha xasdaga dub waxa jirtay xasdaga dub waxa igu xigtay ruwaad u lahaa in haysla xas sheekh muumin loo oran jiray gaara bidan waxay igu xigtay ruwaad la yiraahdo hablayowad maydob qalanjadiis kabay oo tukaala laha waxay igu xigtay ruwaad la yiraahdo hablayowad madgursan doontaan oo isla tukaala laha waxay igu xigtay ruwaad Cabdi Qays laha gaariye istaan gabdho iyo isdil leh iyadana koobi baan ahaa original mahay koobiga waxa dhigay originalka sahra siyaad iyo aan cabdi oo markaa hadii koobi tirsan ma isi tirsan ma isi abadan dad waxa adu koobi baa taa way en madamayn wari waxay igu xigtay ruwaad in dab qalanjadii iska way tukaan laa waxay igu xigtay dad roob lugo weyday oo sooran laha waxay igu xigtay ustaaro barashada xirtaa doon soo haa haa barakadaada xirtaa doon soo haa haa waxa laga matalay ruwaada Hargeysa waxa jirtay 900 kooxood oo yaryar oo xir ah oo daqalay shubata oo dadka dhacda oo lacagta ka qaadata ha biriga fashion bay ahay fashion bay ahay ha markaas si dadka loo fahamsiina waxaan diinayn baabu staal la sameeyay wuxuu oranay jiray ninka matalaya anigu ma tukaan ugu ma sooma wala no sooma anigu ma salaado wala no sooma ha waxaas beenta ha marka beenta sal ka shifay en ruwaaduhu een hibo hadaan ku weydiiyo sida fanaaniin iyo abwaaniin badan oo kale aan u weydiiyay maxaa ugu weynaa ay ku baneeyeen baad oran lahayd suugaantii Soomaalida deemkay leey ruwaad lama dhigay waxa ay Soomaalida raad raac kaliya maanta la haystaaba ama ereyada la adeegsado ama heesta meel walba gashay la adeegsada waa wixii ruwaad ah dhalka kaliya la haystaaba barnaamij kasta oo keento heeso ay badalaysa mahma kasta oo rabta ruwaad bay ku jirtay waa dhalaysa nin baad ka oranaysaa doob qalanjadii iska bay weeyo haa haa way marka waxa leeyahay boos weyn bay ku baneeyeen Soomaalida aad dadkuna way ogyihiin oo markay anaga naarkaan way nagu qiroodaan waxay yidhaahdaan yaa bari samaadkiinii noo soo celiya
لكن ما لين تكتمسون خطو روني ولا لي هدايا لدل وحكوكو بعد اللي وحساوا الرواد ده ويقو كلام يارك وارونا وادان كاغ وديد الدوبان وادان كاغ قصادو وي وبرو حورين جرين نور بفيل كيس تو هايستو انا الرواد اذا دوبي مايو وفيلم ما كدغيا تلكوين مساس اورين جرين ها وحلو دوبي والرواد ها وي جابوتي بان تقني وحن جيني وحن جيني هبل يا ود ما تقول سندونتا وي اسماعيل عمر قال له مركان ننتهي وديقون كسرية هاي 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 بس وين هيستعب ينك سوف فلسطين وحن روادي وحن وقفا فايدين نابل شدا وادوب السر تو شو تاكو دوبتا؟ شو تاكو دوبنا وي اسماعيل بار روادا كوها وقتين دوبنا أبليكيشن كبيسي waxa uu ku fududeynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada hadii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta hadaba kala soo deeg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iideyso Application kbeesi en de marka waa waxna raandiska u yeelatay baa haa imisa ruwaad oo fiican ma dhigo midna laga hayn hadda waxba laakiin ma hadda waxa la hayn tii ruwaad la dhigay ba Ismaaciil ba وفي أنا وغرح بدها dhinacii fanka ee sanadadii hore waa wadeeno kolleyba masraxiyada ha noqoto heesaha qudhoodi waxba ka sii hayseen taa imika hibay waad wada joogsan miya
هاي لكن تي وعجلين تدتك سيدو سمي سان مركا يعني هو سوغان هم بارو سمي هاي دايم حقي هلا بورك دور ابتدو كي اباي با سوغان يانا اباي وها يقدبو ها دنا سوغان يان بو هو غي با هو غي كلا تي ادو ود هيد سوتي مركا او هي باي ويا كويدي ما كوغو دمبي وي دلنكي دلنتي دتكايغاي دي لدي اولاد هندرارتي كستو دعايا مركي نغه دمان واين dambal nabada hondiri hadan dabuga faloodo soomaalida isku dhamaystay dabti haad ku ka dhargayo ee wilbakii u dhawaa iilka dhacdiice dhaqaale iyo waxay maal dhaqdeena dalal kale u dhoofshay ee wali dibkiisii wade ol u dhawaaqayo dhirnaanteeni geesinimo maanta dhicisowdoon dhabarka iska jabinoon midnimadeenni ku dhantaalay wax la iska dhaadhiciyay oo dunidu meel dhigatay مرنين نشست نقد عين نبا هو دهر هذا دول كنا ندلني يا هاد حلو وياشين يا دايما كا يا غاس كا يا دهب كود عادي دو نيجي ويا كوسوي انت نص دماغي نين نيجي ويا كوسوي انت نص دماغي نين يا دين عيسى سارو قبيل دعمه هو انسارا يبقى توان كدرجني هو شهيد نوضة دافتو مر لبعد ولد ما تويا نقد عينه دي تبدا وتهاجو dismaya she burburay andil disno ndaka kadabadino dalliyari yawayel dhamaan dooni wada beero dhabahay nooga dhigo ee bahan dibanna joogay ruux walowba dhankaaga uu nadu dheel ka ilaha ma sha Allah aan wa sugana diyad qiimo le wada kowad ku noqotay baan u maleeynaa dhowr goor laba goor baan ku noqday way dawladdi xasan sheekh waxaan ku noqday mar in dawladdi farmaajana mar baan ku noqday way ugu wanaagsan xagga ka soo qaadi lahaydeen nolosha Mareykanka ee halkan ku haysato aad ku soo beerin lahayd waxaan ku soo beerin lahaa horta taa halkan baan qaadi lahayd xaggeenii geyn lahaa way horumarka jira halkan iyo ixtiraamka iyo saaminada iyo dadka iswada ciseynaya ee horumarka sameynaya baan horta dadkeenii u geyn lahaa waxaan la xaq bartaa way halkan waxaan ka soo qaadi lahaa dalan anigu leeyahay onon martukay oo goor maan imaana noolayn oo aan ku dhashay oo lagu oranay intee joogtay haa haa waa tii aan idi markii ugu horeysay dawladda xasan sheekh hawadii suu goonay dulkan ku u roobeen ku waa wii jiray hiiga ku farxo jacayl baan u hayaa bulshadaan la halmaalay halkan ku soo koreen ku soo hana qaaday dareenkay hagaay ma hilmaami karaayo oo waa hoyga ku dhashay abii hooyo hiigayga kama baxo haddaan maruun heshiino wabiyadaa haraaciyay beerahan ku hagayna heeraarka reer afrika dalka ugu baddheer ee dadka ugu baddheer ee laga wada hinaaso ee arhi iyo geela hodanka lo'diyo fardahana lagu hubo hurimayne allahay oo dal nabado hoodo badano leegsado wahaado ubadkeenna ma jabay haw hagaagta rajadu dugsiyaalo habeeyo hori lahi ku heshiiy colaaddu way inheertay nabad wada hubado hori lahi ku heshiiy hibo waa sugaan qiimo la weeye Mareykanka ku soo noqono waxay igu maqaalaa in ruwaayaddii ugu la yaabka badnayd ama ugu fanisanayd intaad Mareyka joogtay aad ka qayb gashay oo fanaaniin isaga kala yimi dunida dacaladeed oo dhan la isugu keenay oo qof walba afkiisa ku dhigay bal hadda sheekada wax nooga taalo sheekadaas qolal la yiraahdo Midwesti oo Kambari weyna baa waxa la xusayay gabadh heesa ahayd oo 500 sano kor dhimatay oo muusiyeemay badan leh oo aad loo xuso la jecel yahay gabadha sanad guuradii kastaba lama dhigee 10 sanadoodba mar baa la xusaa way dawal ugu dawaxayaa dil saas oo dawaxayaa waxa la kale isku keenaa way fanaaniinta iyadu way tim kumay dhalan halkan kuwa gudaha looguma yeero waxaan la xusayaa siday ku timi fanaaniinta kombuyuutarka ugu jiro fanaan markaad soo gasho waxa lagu oranayaa
هادك شغيسة واي قف كيف هالكم كل نقضي لمرة بو واي قف كمان انتو سوقلي وقرن تاي فنان باناي باليسكو كايكي واي دوري اللي احنا قف دوري اللي احنا قف هو دمك اللي دوان كيكلي او قريق لو انقريس لو صوماليا كليكو قلتشري انا كلي داي واي واي ودن والبقف مبالغ دوني ويسوحن حسانيين واي قف كلي هذا قف كاسا هاي هاي صف كورا كاسا لقدري واي مركا حفلة دي بنتقني لباب بلود بهموريه جاي نجمع أول بواحد يجي جري صبت أول بحفلة قف فري بافكي سكوي سيا نصيب كاغا فكاغا أنت كتي ما ده أتكو قوي لسه قال أول بنا قال أنا ما وده لسه أنت ماشي شوكتا قال أول بنا ما أفكو دي كارا لسه وحوريقنا حوريقنا حوريقنا بمركي حفلة دي دماتي بصدق قف بالسيه جايسد واي انا قف كي صدحات بان نوضي واي كوار بورتانيا ذا هشي لنيجيريا هلي يعني مي الهيس يا مركا هيبي مساء مي الهيس يا واي مركا هيس تن ابنو جم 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 نفتي ده مركا يا غاضي مركا سيكي هل المسكدي دي ممروشي يا شعيلك وان ملدا مركا يكي هل ابنو جم جميلة وضع عيار المسيحيون هاي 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 أفكينا مقرانا يال ومركا ميزقيلة ديوا كيل وطوري كيل باي نيقا ما دام اللي يقاتي قفكي وغوري سومالي كالسعودي اسلام مركا أنا وحالي يقولي يال لقوع السماء وكل طمية أنا وشيغي شيغو بان بالكن يقو يمي حال كران اسكاقدر سنة يقو كران تكا يمي يعني قو كيمي روشستر من يابا نسبان وكوضا تبني حال كان لقو نيقا مركا ديامال والبال لقو نيقا هو أبو ودينو مقالوي كان مريسي وامريكا نورد حلق في عنو النسيون هذا اللي شيغي هاي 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 بري هراي هيدي مكسك الشيغو ها ما اللي شيغي قوري قوري بان خلص تلعقتي وي ان مركا شني اللي احنا كا قرومات عما ودن ان ودن والبقوف كليا كسعودي قف كليا كسعودي افكي سانو كويسية افكي سولو كويسية وي كبدنا الحصية شان تبقونا سلوكور دماتي فنانة لجعلية هيدا الكنكو غيريوتي مركي الشيكة دي دماتي إيال دبدنا وحالا نو سمي عسومد وحالا نجي دولكي يدو اي دقنان جرتي موسيم كيدي وحالا نجي حابالو تان ايو مغالا دا من يابلسا وصداس وقف البردق حبال لغا قري وطاقة يشتغل واي شند دي جنو دقا حانو ويكتالا واي كوفي دقا حانو وقشي واي وحال تراني قاري بالغود حمرية واي ملاي قف وصاود انتي بامركي بلدن صور دمين دال نقود امريكا والي ما دال لغا من نغضا ايه بورسوين كردكتا ها كوح كل يم قعت اللي دي قف وطاقة يا ودنكي ها وانا حقيق امريكا لغا بتو والله دي ما دال قفل ويسيو بورسادو وعلي حلاد لبو كل انتا هاي هاي شاكذا حسك فنانة دان لمطي شان بقلو صندوق كهور اي ولي با ودن كانو سوها جرتين مرايكن وحي حسو سيسي حس بشي ابرلون ام كاقايب قلايو الهي نحريستي جناها كورا بيه محمد سلبان توباع اي اسميين كوح فنانين ورير سوداني ان سيداباي كولاتا إن دتكي وكرنا شينا أنا سوا هذا القادم السودان اللي جحو صيو نصيب دروي والله وسد هاد ما يودنا حدن تاي لكن وحما إن و ومركاهم بقاسته فنانين توجه عليهم مرة كده حس دوران مرة كده إنه موسك وحس ما ينه وينو دعين مرة والبنا ولا دقيست ولا دعية أنا وانو دعية دو وانو دعيسة مرة كده حد مالي إن dad iyo kale inay xusayaan waxa su'aasha ku weydiin qof shan boqol oo sanoad ka hor dhintay oo waliba u soo haajiray haa yaa inta la isugu yeeray haa en fanaaninta reer suudaan hadaan ku weydiiyo heesihii sidee u qaadayeen iyo muusigiisay u timayeen ka warheebay taa waxay ahaydoon qolaan isku codagnahay isku muusigagnahay oo kala afnahay markaan u tagnay asaygun bay loo qaadi jireen annaguna ku wado baan u qaadnaa ما صرح حبا والله بذا نبا هاي هاي وكوذي واو قادي شرتي هاي يقول كوذي نو قادي شرين واي والسودان تدسا سينو مركا قروما كلا الله يعني ونسكحي نادات كاها أدبين نسكو دوني حقا داقن كيفا حقا داقن كاها هيستا هيستا السوداني كاها مراحا حدي لغا بحيها سوالو مبين لغو ريسا
هيبوي مريكان مكمدة جوكتي مطال ليدنكو وانية ليدنكو يلي مريكان لغمان نقضة أياد كغرنا بيني سابسوة تشعشة ودكينا تكون نقضة هادي لهيد هادي نبض لهلو هيبا محمد هدون آدي آد بادو محد سنتي شرف بيتين انو مركلا كولان نصي دو كالي سوركي اينو لباتن سيركور ودكالينا ودكا صوردك وحكالون كي يابا هيدا حدين وحد هاي ساقوف كستو مقعلي اضل سوران تاي هدو ملحويني هاي هدو فناني هاي قول وحادي حد هاي سادي تعذاب عذاب موسيم كسوران هاي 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 مكا عمبالي تانا آدي آد بادو محد سنتي